bismillaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi wabih nastaciinu calaa muuri dunyaa wadiin taliska ciidanka asluubta soomaaliyeed oo taliyuhu ugu horeeyo marka hore waxay u tacsiyeynayaan intii ku dhimatay dhacdadii saddex iyo tobankii bisha ka dhacday xabsiga dhex inallai waina ilaahi raajicuun intii dhintay allah u naxariisto inta dhaawacaana allahboga dhayo intaas haddaan ka gudbo taliska ciidanka asluubto taliyaha ciidanka asluubta wareegta uu soo saaray ayaan maanta halkaan ka akriyaynaa ujeedo shaqo kafiriisin iyo magacaabis kusime laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay juulai shan iyo tobankeeda labada kun iyo afar iyo labaatanka waxaan shaqadii ka firiisiiyey taliyihii xabsiga dhexe xamar sareeye guuto daahir cabdula raage inta baaritaanku uu socdo sidoo kale waxaan ku simaha taliyaha xabsiga dhexe ee xamar u magacaabay generaal maxamed xuseen amed waaa ku siian warqadaas taliyaha ciidanka asluubta soomaaliyeed kasoo baxday maanta oo taaritaaa toabih isla sidaas taliyuhu wuxuu magacaabay guddi baaris oo dhinacyo badan leh ee u u magacaabay xaalada ka dhacday xabsiga sadeo toankbishii waxaa guddiga guddoomiye a sareeyo guuto maxamed xusein axmed guddoomiye gaashaanle sare xasan kulmiye cawaale guddoomiye ku-xigeen gaashaanle axmed cabdulaahi buulle dhame maxamed maamed maxamed cumar dhame ismaaciil salaad maxamed dhame maxamed saciid cabdullaahi dhamme cabdirashiid cali maxamed labaxidigle xasan cali axmed guddigaas taliyuhu oo guddigaas ay ka mid yihiin xubno buliiska ah xubno asluubta ee hey-adaha sharciga xubno maxkamadaha ciidamk ciidamada qalabka sida ah taliyuhu shaqadaasu u igmaday baaristiina way bilaabeen maanta o taarikhta shan iyo toban wixii baaristaas ka soo baxa ayaa taliyaha ciidankai taliskiisu in la wadaagi doonaan aad iyo aad baa u mahadsanti